مايوف المجانا ذي قبل يا خبر حاج شقير اسماعيل وولي حقيات طولته سي عبد الرحمن نور بكر ايام انت كورمير كومري ضيع ترتي شغالات طولته سكوضان قدام مجانا ذي قبل يا اه بلعن يا اه بلعن توطوين كواوين يا البولا هاي بحمر المجانا ذي قبل توطوين كاسو ما انت رسمي يا اللوغو سميني انت شدتك لبنا يوسي اي قاديتك مران استمر كاسينا سيدوك الوحاي كورمير ما انت مامل كقبل كقبل يا اه مامل كدولته سي دقم ذي قبل اي كتقين اولها قشن ك maamulka dawladda hoose ka wadaan shaqaalaha dawladda hoose ee magaalada Kabilay halkaas oo ay soo indhayeen isla markaasina ka warameen bilicdan qurxinta bulshada ay maanta qaadeen maamulka dawladda hoose nayarka magaalada Kabilay Khadir Haaji Geed Ismaaciil oo goor imba koor bixisa ayaat maanta in ahamiyadda koobaad nasiinayaan bilicinta magaalada Kabilay waxa ayna wadooyin dib u garowagaa saxray xashiishkii maxaa qashinkii waxyaabaha sadan buday gabadha noqday jeex jeex hadii wadooyinka iyo wadooyinka garawaag awgiiba loo maray kiriba wadooyin dhan xalay markaa ee kubadan keega ahaa sidii aan wadooyinka u banayn lahayn kaambeynkaas aanu bilownay si ay bulshadana ugu noqoto lacag wayaag dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abubakar sidoo kale ka hadlay ayaa sheegay in dowladda hoose ka go'an tahay in la qurxiyo bilicda magaalada taasina ay khamiis kasta ku wadi doonaan si loo helo wadooyin bilic leh iyo bulsho caafimaad qabto oo nadaafad badan gabagabadiina maamulka dowladda hoose waxa ay booqasho ku tageen halka danta guud ee laga qodi doono xawaalaha waaweyn ee magaalada Kabilay ee ay dhowaan dowladdu iibisay dhinaca kalena maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Kabilay ayaa maanta si rasmi ah uga qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyay in ka badan 400 oo arday ah oo ka qalinjabiyay machadka waxbarashada luuqadda casriga ah ee ingiriisiga ee loo yaqaan future ee magaalada Kabilay horeyn munaasabadaas oo ka hadlay maamulaha dugsigaasi Cabdiraxmaan Jaamac Korey waxaana ku dheeraaday isla markaasina ka xuwaramay taariikhdii waxbarashada uu soo maray dugsiga future ee magaalada Kabilay ee maanta ka qalinjabinayaan dufcadii afaraad isagoo ku amaanay ardaydii wax ka baray dugsigaasina inay yihiin kuwa maanta ka faa'iiday sidoo kale iyaguna waxaa halkaas yaalay la kooban ka jeediyay uqaasha waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo dhammaantoodba ku amaanay doorka wanaagsan ee ardayda dugsigaasi qayb qaateen luuqadda casriga ah ee aqoonta waxbarasho ee maanta dunida ku cusub waxaana sheegay mas-uuliyiinta kala duwan iyo maamulka waxbarashada ee gobolka in loo baahan yahay in la soo dhaweeyo gabadhina halkaas waxaa hadal kooban ka jeediyay mas-uul ka socday maamulka gobolka Kabilay oo sheegay in loo baahan yahay in la taageero ardayda dufcada inta leeg ee maanta ka qarinjabinaysa machadkaasi waxaana sheegay in aqoontu tahay tamaanta ay dunidu ku caanamaashay isla markaasina gobolka Kabilay ka mid yahay iyo weliba meelaha wax lagu barto Soomaaliland isla markaasina ka maamulaan soo dhaweynayaan dufcadan ayaa noqonaysa dufcadii afaraad ee ka qarinjabisa machadka waxbarashada future ee magaalada Kabilay Nimcaan Dheeg Ibrahim Kabilay.